alaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaysa hadduu allah awoodile ka raali noqdo, anigoo ah ayaan Ismaaciil ayaan aragsan. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo booqasho ku tegay degmada Raagaceele isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha booliska degmada Dolow oo lagu xiray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Beeraleyda ku raqan tuulada Mooko oo ka warbixinaya xaaladooda nololeed ee xilligan. Xaalad dhanka caafimaada oo ay ka cabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo laga furay kaniisad ay ku cibaadaystaan dadka haysta manhabta Katooliga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar ayaad si toos ah uga daawanaysaan.